kaal lamida u diraya madaxweynaha qiimaha badan ee dalka jamhuuriyadda Djibouti ee af Soomaaliga heeganka u ah ee dhaqaalaha badan ku bixiyay taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan sidii loo qori lahaa. Mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan madaxweyne baaq kuugu dirayaa adigana inaanad faraha ka laaban diiwaanka Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ee sawirkaagu ku yaallo ee quruxda badan ee yaalle faafay buugan laga soo daba saaray ee meel ka dhaca iyo lafjabka ku ah taariikhdii Sayidka. Si degdeg ah mudane madaxweyne inaad uga qayb qaadato majarahabowga taariikhda ummadda Soomaaliyeed halyeygeeda loo geysanayo ayaan kaa codsanayaa. Culimo awdiinta iyo waxgaradka iyo inta aqoonta leh iyo inta wada dhalashada midnimada iyo isukeenka ummadda Soomaalida ka shaqaynaysa darisnimada iyo jaarka inta ogol, haddaynu reer Soomaaliland nahay walaalaheena reer Itoobiya jaar baynu nahay, xiriir ganacsi bay naga dhexeeya, waynu isdhalay. Ma ogolin sidan oo kale inay buug sidan oo kale u qoraan, ka qoraan Gaariye, Hadraawi inay ka qoraan, Xasan Geere inay ka qoraan ma ogolin. Haddii aynu se tan ogolaano waxay noqon doontaa sunne, nin waliba siduu doono uu wax u qoro. Taas waa mid. Waxa aan caddaynayaa buuggani inuu yahay dhinac keliya. Qof kasta oo bini'aadmiya wuxuu leeyahay taariikh lagu dhaliilo iyo mid lagu ammaano. Dhinacii ammaanta ee Sayidku lahaa meela lagama xusin. Gabayada meesha ku qoran waxa la leeyahay Sayidka tiriya muutarin waa gabayo xubinta taranka ee haweenka Soomaaliyeed tilmaamayo qaawan. Waa gabayo baalmarsan anshaxa suuban ee diintana Islaamka. Waa gabayo aan lahayn farshaxanimadii iyo foolaadkii ereyadii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waynu garanaynaa. Sayidku hore uga hadlay wuxuu yidhi allow yaa aflama daaliya iga asluubaysta. Diintana hore uga hadlo wuxuu yidhi diintayda anigaan ku gadan dabaqi naareede. Anaan labadan daaro tan hore darajan mowdayni. Aakhira la tegi waa maalin aakhiriye maalin adduunyo. Tanina ku waari maayo. Waxaan ku leeyahay haddaad tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Kaa aqbali mayno oo ummaddu kaa aqbali mayso inaad waxaan wasiir warfaafineed noogu ahaatood noo faafiso ummadda u faafiso ood ummadda godob u samayso. Nin baa yidhi inta kaysa aan garanayo tanu kamaandaysay in maanta kow laga ogeyn kuma waxba dheer tan waad ka tegi maalinaad ka tagtaba xabaal baa ku sugaysaa waxba umaa dhigan qabrigaaga waxba maad u dhigan meeti baad cuntay meeti baad cuntay ood ku jeesjeestay manaad joogin taariikhda manaad soo gaadhin cid soo gaadhayna ma haysid siday adiga kula tahay baad wax u qortay fikirkaagaad qortay laakiin maaha wareysi aad qaaday iyo xaqiiqooyin aad haysa midnaba qodobka kale Sayid Maxamed Cabdulla Xasan inuu ahaa nin Islaama oo Islaamnimo ku dhintay waxa inoo caddaynaysaa saddex jeer ayay gaaladii ay gaaladays hayeen nimankii gaalada ahaa ee dagaalku ka dhaxeeyay saddex jeer bay damceen inay meydkiisa la baxaan saddex jeer bay damceen inay lafihiisa qaataan saddexda jeerba waa loo diiday waxa laga qariyay halku ku aasan yahay hadduu sidoodoo kale ahaa maxay ka daba socdeen waa su'aal aad dadka uga jawaabi doonto taas waa mid qodobka xiga waxa aan doonayaa bulshada inaan tuso buug kale oo uu qoray ninka dadka qaar u yaqaaniin guru barwaaqo buuggan waxa la yidhaahdaa magac bilaash uma baxo buuggan waxa maqaal dheer ku darsaday nin gaala oo dalka Ruushka u dhashay oo la yidhaahdo George Kiptis ninkani isagoo ammaanaya ninka buuggan qoray imaanka maanta wasiirka warfaafinta wuxuu odhanayaa guri barwaaqo nin aad taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo good morning waxa aan la yaabanahay sida quman ee cad ee qoraagu wax inoo fahamsiiyo waxa aan la sii yaabanahay aqoonta uu u leeyahay dalka Soomaaliya dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa markii aan buuggiisa akhrisanayay ayaan marar badan isweydiiyey su'aal ah odaygu isagu ma wax walba ogaal baa mise waa alla ka yare inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun mudane madaxweyne ninka aad ummadda wasiirka uga dhigtay waa ninka buuggiisa waxaasi ku qoran yihiin waa ninka waxaasi ku yaallaan bal diinta uu haysto ummadda ha ka dhaadhiciyo ha ka waramo ha la weydiiyo waxaan buuggiisa ku yaaliin
cid kale umay qorin isaga ayaa qoray isagaa qoray tafatirihu isagu ahaa shirkada daabacday waa asal shirkadaha wax daabacaya laftoodu waxa loo keenayaa inay hubsadaan baa wanaagsan waa ninkan ninka gaalkii ku sheegay alla ka yare ee buuggiisa waxaasi ku yaaliin bal haddaba isagu diintu aaminsan yahay dadka hawga waramo sayid maxamed cabdillaah xasan diintiisu islaam bay ahayd ilaahay qabriga haw nuuro isaga iyo intii islaam ay dhimatayba waxaa kala caddayn doontaa ninna taariikhda gabayadiisa sheegaya islaamnimadiisa ninkana waxa sheegi doona waxa halkan ugu yaalla isaguma wax walba ogaal baa mise waa alla ka yare ayaa ugu qoran waa ninka dadku u yaqaanin guri barwaaqo anigu uma odhanayo waa guri barwaaqo wuxuu yahay halkanay ku qoran tahay taariikhdiisu waa tan intaa kadib mudane madaxweyne waxaad u dhaaratay diinta dalka iyo dadkaba inaad difaacdo adigaa lagu weydiin doonaa ninkaad ummadda wasiirka uga dhigtay ee uu alla ka yaro ugu qoray ninka gaalkii ee faafinaya xumaanta ee faafinaya isku dirka ee qabyaaladda iyo naxligu dhaamiyey adaa lagu weydiin xidhihiisu waa adiga adaa inaad erkiya wuxuu halis ku yahay diintu halis ku yahay ninkani wuxuu halis ku yahay amniga wuxuu halis ku yahay wada noolaanshaha wuxuu halis ku yahay dhaqanka suuban ee birmageydada ah ninka may dayn waayey mudane madaxweyne ee meetidii xabaalaha ka soo faqay baa tiri wasiir noqo maalintii koowaadba waan garanayay ee aad u magacowday inaanu daynaynin rag qiimaha leh ee ku suntan warbaahinta qaranka jamhuuriyadda soomaalilan waxaynu ognahay wuxuu sameeyey oo tusaale ugu filan bulshada shan iyo labaatan wariye oo mar keliyaata si badheera oo kibira inta loo eriyo albaabada looga xidho oo inta xilalkii looga qaada haddana cunaha loo qabto oo mushaharkii looga gooyo waa waxaan weligeedba dhicin dhur waalama dhicin wuxuu sameeyey anigu se waan aqaanay isaga waxaa dhacday oon ummadda u sheegayaa anigoo macalinka ah jaamacadda Hargeysa oo macalin ka noqday allahu naxariistee gaariya markuu dhintay 2012 baan macalinka noqday muddadii u dhaxaysay 2012 ilaa 2015 baan dhigayay aniga oo jaamacadda macalinka ah ayuu sifo qaldan oo qaraabo kelimo ku soo galay jaamacadda xiisadihii anigu aan dhigayay ayuu qaarka qayb ka mid ah si qaraabo kelimaa iyo qabyaaladii ku jirta u qaatay oo loogu qoray oo nin xilligaa jaamacadda haystay oo isku xaafada hayo oo qurbaa ka keenay ugu qoray kamaan xumaane waan u daayay intii soo hadhay baan dhigay muddo yar kadib ayaa wuxuu soo saaray af soomaaliga nin digrii sita mooye ninka la dhigi maayo anoo uga soo horreeyey baa laga dhigay guddoomiye kulliyada aan jirin ayaa sifo qaldan magaceedii warqad ugu soo qortay allahu naxariistay maxamed xaashi dhamac gaariye oo ahaa abwaan qaran ayuu si qaldan ugu dawarsaday magacii gaariye isaga oo sifo qaldan u qabyaaladeed oo weliba jilibnimo u adeegsanaya wuxuu soo qortay kulliyadda afafka ee gaariye inuu ka yahay guddoomiye kulliyad afafka oo gaariye oo jirta oo hore u jirtay imikana jirta ma jirto af soomaali lagu barto laga baxa laakiin af soomaaligu waa maado ku jirta sayniska waa maado ku jirta lowga waa maado ku jirta kulliyadaha oo dhan waa maado la mid ah maadada af carabiga maadada ingiriisiga laakiin kulliyad ma leh sifaha qaldan ee reereysan ee jilibaysan ee hoos ugu daadegay ayuu magacii gaariye ku soo qaatay dabadeedna wuxuu yidhi nin af soomaaliga dhigaya ninka af soomaaliga dhigaya waa inuu digri haystaa bal ha la weydiiyey isagu ma af soomaali buu haystaa digriga waa maya nin digrii u haystaa af soomaali ma jiro macalimiinta af soomaaliga dhigtaa way baadhaan way soo ururiyaan waxaa looga baahan yahay gudbin dhaqan wanaag iyo inay aqoon u leeyihiin ardayga waxay u dhigayaan laakiin jaamacad looga soo baxa af soomaaliga dibadduu ka yimi qurbuu ka yimid ama qurbaa looga soo qalin jabay af soomaaliga isagaa la weydiin taasi waa qodob mudane madaxweyne waxaan kuu sheegayaa inaanad helin haliyeygii u qalmaayay wasaaradda warfaafka waxaan mar labaad kaa codsanayaa arrinta inaad hoos u eegto bugaagtana inaad guddi u saarto oo inta aan sheegayba markhaatigeedan hayaa waa kuwan bugaagtiiye in laga wada tashado hoos loo eego bugaagtana in laga joojiyo dadka iyo dalka labadaba marka ay sidaa tahay waxaa kaloo aan ku soo gabagabaynayaa inaan ahaa agaasimihii waaxda dhaqanka ee wasaaraddii hore ee dhaqanka iyo dalxiiska waatan mareegtadii uu igu magacaabay wasiirkii hore ee wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska mudane
خضر حاجي يوسف ومانتا وحي اهو تشوغا وحنا ها اقاسمها واحدة لغنك مركي آنو قاذي ان قري برواغ اللوما قعابي وساردي والفافنتا وان قرينا ييني تاني لعيسو وحانا قو آن سادي نيكا ميتيدو كبت بادي ويدي انان الرسو قدونا انان شقاو دونا ايان قو آن سادي ورغدا يدرواتا إساقا أيانو دايا ميل هاو بوحيسو تاسو وامد حد دوا وحان كسوا قابنا يا سيد محمد عبد الله حسن منين قبيل كيسو دفاعي ومبوها و قبيل كيسو كلي أماني شري مسنين سومالي دور رمي أماني شرتي و تاريخي ساي هايسو وحان عدينا يا أبوانا دا أغو سومالي أغو وين غير سومالي لان إنا يقبايا كو عبرين كالين تي سيد محمد عبد الله حسن وددك إيا دالك با أغو شري واقه هوري قفو دير داليلو iya qalqallo u yeelan kara gol dololooyin waliba waa leey ninka marin ma jiray dadku waa aadami laakiin qofku samayay xumo marka laga taariikhdiisa laga sheekeynayo xumaantiisa iyo samantiisa labadaba waa la sheegaa bugaagta hore xumaan mooyaane samaan sayid maxamed abdullah xasan leey kuma qorna hadaba ummada waxaan u sheegayaa abwaanka caanka ee abdi aadan xaad qays gabay uu ka tiriyay sayid maxamed abdullah xasan waxa uu yiri sayidkii aroor buu ku dhacay sayidkii aroor buu ku dhacay saawasaa wuhuye subax buu ka geediyay taleexsadaradeediye halgankiisu waa suubanaa seegna waa jireeye kul hadduu safkii aakhiro iyo saaka yahay meeti saluuggiisa waxa iga roon saamax nabadeed ninka islaamka ahi ee ilaahay garanaya waa kaa qofku markuu dhinto saamaxa wuxuu doonaa sameeyo haddii taariikhda sayidka aynu qaybtii dhaliisha yar eegno ama aynu raam dhaliil muxuu yeelan karaa qof kasto islaamiba dhaliil uu leeyahay marka laga hadlayo qaybihii xaqii geelqaadka 1904 reerkii uu horeeyay ee ay daraawiishtu geelka qaado ah waxa uu ahaa qoyska anigu aan ka soo jeedo culaadna uma hayno cuqdadna uma hayno waa naga saamaxo uu dhintay isaga laftiisuna masafuu ku cabirayo wuxuu yidhi dayax weerar jeer hore rag baa igu duquulo ciidagalo ma daaro aan daqaabi maayo diriyaanu xididnoo duubagay calaamayn buu yidhi wuxuu sheegay talada inay rag lahaayeen ku qasbayeen waxaanay ku jirtaa diiwaanka sayidkii ku jirtaa taariikh waliba waxay leedahay markhaati haddii haddaba ninkani uu ka hadhay raggii hore ee qabyaaladu buuxisay ee geela qaadayay hadduu ka habsaamay kuwii hablaha caayayay hadduu ka habsaamay kuwii xaraanta iyo xalaasha aanay u kala soconayn hadduu ka habsaamay kuwii qofka risiqiisa cunayay hadduu ka habsaamay dee bulshada haloo sheegay ayaan badan looga dhigin wasiir ummadda haloo sheego hadduu raggaa hore ka habsaamay ha iscadeeyo waxba ciiray isku qarin waxa aan ku darsanayaa gabay kale oo uu axmed ismaaciil diriye qaasim sayidka kaga hadlay wuxuu yidhi allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaadhsiiya allow yaa dabaaldeg iyo farax kula dul geeraara allow yaa dalluunta iyo qabriga dib uga soo saara dhaaxuu u daakiray xaqoo naga dahsoonaaye in dariiqadii noosha hoddihiina soo gaadhay oo uu dabkuu shiday rag kale dagoobya sii saaray allow yaa aflama daaliya daacad ugu sheegay buu yidhi waa qaasim waa reer somalilan muxuu u sheegi waayey waxaanu ninkani qor uu sheegayo kaasina waa mid waxa kaloo isaguna hees ku cabiray abwaanka caanka ee maxamed ibraahim warsame hadraawi kaalintii sayidku ku jiray uu sheego wuxuu yidhi axmed guuray ma uu dhiman ma gobloomin darwiishkii geeyadu ma daalana darwiishku waa sayidkii weyn waxa kaloo isna ku halqabsaday oo kaalintii halganka iyo wadaniyada ahayd ee sayidku uu soo maray iyo wanaaggiisii sheegay allah u naxariistay cabdiidan faarax waxaan ku soo gabagabaynayaa wakhtiga oo aan ii saamaxayn aawadeed maalin kale iyo madasheeda inaan ku soo bandhigi doono ninka la yidhaahdo guri barwaaqo duntiisa hoose habdhaqankiisa qabyaaladda ku jirta iyo waxyaabo badan oo uu dadku la kacay inaan soo bandhigi doono oon qarin doonin haddii wax laga qaban waayo maantase waxaan hadalkayga badh u daynayaa
go-aanka uu ka qaato madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo go-aanka ay ka qaataan labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti, go-aanka ay ka qaataan taariikhda iyo milgaha ummadda Soomaalida in la baabiiyo, inaad raalli ku tihiin iyo inaad wax ka qabataan waan idin sugaynaa. Maalin kale iyo madasheeda iyo markhaatigeeda la isla iman doonaa. Intaasaa kaga baxayaa.